بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعاني دي لهانتين باميل البو عدنگا داوان ايسان كسو دواد تلفشن كقران كسو ماليات حرمتو عنو كل انهاي مقالة تن لندن وبرنامش كي فلانقاين تا او ماانتا مرتين نوويا هاي امباسدور علي السعيد فقي او اه سفير كسو ماليا او فان يميدو غيرو امباسدور كا وحا او ان شلاي تا ايو سوغلي ان مقالة تن لندن ان حفيز كا ايو نغو سو بوغدي مركو روان كاقم هاد علنين بغشد ان نغو تيميد SNTV London. Waad mahadsantahay waxay ii tahay fursad aan maareeyay ku imaado halkaan aan fiiriyo hoolaha aad wadaan iyo qaranka waxaad u haysaan maareeyay fursad weyn bay ii tahay waan ku mahadsantahay maareeyay waad tahay mar labaad aad ayaan kaga mahadcelinayaa booqashada aad soo booqatay ugu horeyntii safarkaaga in aad ku timid magaalada London hadii aad noo faahfaahiso wax yar runtii aniga safarka aan ku imid waxa uu ku saabsan yahay shir layga marti qaaday inaan ka hadlo oo la yiraahdo shirka Diplomatic London Summit oo forum ah oo dad badan ay kasoo qayb galeen oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iraq dowlado ka socdaan Afghanistan maareeyay waxa kale oo kasoo qayb galay dawladda Ingiriiska wasiirka arrimaha u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Waqooyiga Afrika iyo khubar kale oo diblomaasiin oo halka lagu marti qaado waxa kale oo kasoo qayb galay special envoy oo maareeyay African Union ay leedahay Madame Diop oo aad loo yaqaano oo maareeyay u qaabilsan African Union dhinaca haweenka iyo nabadda iyo security ga ayaa kasoo qayb gashay marka wuxuu ahaa runtii forum oo la isku dhaafsanayay fikrada kala duwan oo Afrika ku saabsan bariga dhexe Asia iyo Latin America and what I and hadii aan u soo laabto en ka safiir ahaan arin ayaantan waxa jirta en aad loo hadalhayo kuna saabsan dadka en ka soo haajiray wadamada guud ahaan Afrika gaar ahaan dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku dhibaateysan en wadanka Libya en maxay dawladda Soomaaliyeed ugu talagashay dadkaasi in loo qabto maxaase maaragtay dadkaasi en aad sidii lahayd waa looga badbaadin karaa dhibaatooyinkan en ay kula kulmeen wadankaas madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga ee Soomaaliya markuu arkay runtii sawiradii iyo dhibaatooyinka ka taagan dadka Soomaaliyeed ama Afrikaanka ku xayiran wadanka Liibiya ee dhibaatooyinka loo geysto ayaa wuxuu amar ku bixiyay uu la hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda kaasoo soo saaray wareegto oo maareeyay aniga dhig u xilsaaray arintaas inaan maarkino u kuur galo arintaas runtii murugo weyn ku heeyso umada Soomaaliyeed madaxweynaha wuxuu gartay inay muhiim tahay in war buuxa laga keeno si talaabada ku haboonad gadaal dam loogu qaadi lahaa runtii maareeyay hoosheedii hadda waxay tahay inaan maareeyay markuu goreeyso aan la xiriiro safaaradda Liibiya ay ku leedahay magaalada Belgium Brussels si aan maareeyo haday xog hayaan aan ka raadiyo iyo inaan mataqaan hay'adaha kale oo sida hay'adaha qaxootiga ama IOM ta xiriir toos ah ula sameeyno aan ogaanno maareeyay dadka Soomaaliyeed haday ka warqabaan meeshii degan yihiin haday tahay meel nabad ah la booqan karo haday tahay meel maarkino halis ah oo aan dawladdi gacanta ku hayn dawladda Liibiya marka fikradahaas markaan ururin kadib aan ururiyo kadib inaan maareeyo dawladdi ula tago report aan u qoro ay raado xaaladii intaa way marka kadib ayaa dawladdi waxay la kaashanaysaa dawladda oo ay isleedahay asxaab bay nala yihiin oo arintaas oo runtii maareeyay wax ka qabadkeeda wax ka geysan karta dawladda waxa ka go'an madaxweynaha farmaajo maxamed abdullahi farmaajo waxa ka go'an arinta runtii in si degdeg ah maareeyay waxa la isii muddo labo usbuuc ah in arinta si degdeg ah xog dhab ah aan ka keeno waatay en marka en dhibaatooyinka markii aad eegto en maalmahan lagu baahinayo social media
dhibaato aad u xoogan waayo wadanka Liibiyana aan ognahay dhibaatadiisu in ay dad maaragtay dadku xareysta iyo adigu haddii laysku guud ahaan laysku soo duba dadkan dhibaataysan ee Soomaalida aad tahriibta soo aadaya waxa ay Liibiya u yimaadeen waa la garanayaa oo wadamadan Yurub inay uga sii tahriibaan ayaa sababtu ahayd marka wax looga celin kara oo wacyigelin loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan wadankii ka soo bixin ma jiraan iyagana. Horta runtii markaad fiirsid sawirada kasoo baxay iyo fiidiyasha laga soo duubay iyo wararka ay soo tabiyeen CNN-ta oo wiilal Afrikaana lagu iibsanayay, taa waxay dhalisay runtii mucjiso oo naxdin badan. Taasoo maaragtay Africa Union maaragtay midowga Africa shir uu isla emergency uu qaatay isaga naftiis African Union hadda wuxuu go'aansaday inuu wafdi ballaaran maaragtay kurgal ah uu u soo diro dalka Libya. Wafdigaas Nasiib Wanaag waxaa hogaaminaya safiirkeena u fadhiya dalka Ethiopia Maxamed Cali Nuur. Safiir Maxamed Cali Nuur ayaa wuxuu hogaamin doonaa wafdi African Union ka socda oo runtii iyaga naftooda ay hadda wadahadal u socda iyaga iyo dowladda Liibiya sidii maaragtay ay meelihii muhiimka loo geyn lahaa ay dhibaatada dhabta ah arrinta dhabta ah ay u soo arki lahaayeen. Taa horta maaragtay waxaan u arkaa inay tahay tallaabo muhiim ah. Midda kale sida hadda aad ku aragtay social media arrintii runtii wacyigelin badan ayay dhalisay, waayo maanta iyadoo casrigan hadda lagu jiro qof Soomaaliyeed ayaa la iibsaday waa sheeka aanan runtii qof Soomaaliyeed qaadan kara maaha. Marka caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan oo wadanka dibadiisa wadanka gudihiisa ay joogaan, anaga waxaan leenahay runtii meeshii hadda dhibka ka jira darteed waxaan leenahay inaysan soo bixin. Dowladdana runtii hadda tallaabo oo maaragtay arrintaa ku saabsan way qaadi doontaa, ummaddii waa la baraarujin doonaa inay arkaan runtii noloshooda inay halis tahay hadday soo baxaan. Midda kale dadka kan hadda maaragtay ku sugan Liibiya waxaa arkaysaa maadaama Yurub ay dad fara badan ay soo galeen oo hadda Yurub ay rabto inay xuduuddeeda xirato, taa horta ayaa waxay suura gelisay nafteeda dhibaatadan qaarkeed inay sii ballaarato. Waayo Yurubtii ayaa waxay iyadoo la shaqeynaysa dowladda Liibiya ayaa waxay kaalmo badan ka heleen, dowladda Liibiya waxay kaalmo badan ka heshay European Union-ka, kuwaasoo maaragtay damacsan in dadka kusoo qulqulaya Yurub la yareeyo. Sidaas darteed taa waxay keentay dadkii inay meeshii wadan gudihiis aysan kasoo bixin ay ku dhibaatoodaan, qaarna meeshii runtii la maaragtay la iibsado ama la dhibaateeyo. Sidaa ka warqabtid wadan fowda ah wax kasta ayaa ka suuragalo. Dad waxaa jooga aanan maarkin oo damiir bini'aadin aan lahayn oo dadka masaakiinta ka faa'iideysanayo ama gabdhaha ahaadaan ama wiilasha ahaadaan ka faa'iideysanayo dhibaateenahay. Marka arrintaa runtii adduunyada hadda aada baa loo bumbuuniyey, waxaa laga soo saaray resolution fara badan oo la leeyahay dhibkaas maaragtay meesha ka taagan dhib la qaadan kara maaha. Waxaa kaloo hadda aan ogahay oo kale in UN-ta nafteeda ay ku dhaqaaqi doonto tallaabo oo maarkino baaritaan ah arrintaa dhabteeda si loo ogaado. Marka howlo culus ayaa socota, laakiin muhiimadda waxay tahay in qof kastoo Soomaaliyeed uu maaragtay ka warqabo arrintaa, uu ninka dhalinyarada Soomaaliga isaga u yaqaano inuu ka dhaadhiciyo in runtii maanta aysan ku habooneen in lasoo maro Liibiya. Maaragtay waa wadan runtii fowda ah, ummaddii lagu dhibaateynayo, noloshooda halis ku galayso, xitaa sawirada qaarkood aan aragnay inay run yihiin in kale ma naqaano. Waxaa muuqata in wiilal aad u malaysa in lagala baxay maaragtay kiliyaha iyo maaragtay iyo dhibaatooyin kale culus meesha inay ka socdaan. Marka sidaas darteed waa runtii meel aada u dhib badan. Waxaan aniga shaqsiyan ku talin lahay in dhalinyarada Soomaaliyeed wadankooda iska joogaan, dowladdina ay gacan ku siiso sidii shaqo abuur iyo shaqo ay u heli lahaayeen iyo wadankooda iskaga noolaan lahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inay gartaan runtii inay muhiim tahay
waddanka in la dejiyo waayo sidaan kuma fiirsan karno dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkii waddanka inay meeshaas ku dhibaataysanadaan waa tahay sida aad sheegtayba dadkan waa dad laftirkooda horey looga soo daalay oo iyagu tahriibka sanadihii lasoo dhaafay oo waddanka burburka jirayba soo socday hadda haba ugu sii xumaato oo xaaladii sii bedesho haddii waxaad soo hadal qaaday qaramada midoobay xafiis maxaa u diiday in ay ku yaalato oo dadkan si lagu badbaadiyo oo wax arintaas la xiriira qaramada midoobay horta runtii way joogtaa meel kasto wadan kasto ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ahaado wadan kasto way joogtaa laakiin hadda guddi ka socda maaragtay xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa tagi doona Liibiya arinta gaar ahaan arinta waxaa aad loo xiiseynayaa arinta adoonsiga oo dadka la iibsanayo gaar ahaan dhalinyarada afrikaanka meesha lagu iibsaday aan u malayn karno inay ku jiraan xataa runtii Soomaali in la iibsaday haddii ay taa dhacdo waxaa muhiim ah in maaragtay si degdeg ah dhalinyaradii meesha lagala soo tago kuwii la iibsadayna xataa dowladdu inay kharash ku bixiso inay dib u iibsato ay waddanka waddankooda ay ku soo celin lahaayeen maaragtay hadda wax dowladda ay qorsheysay oo dadkan dib u celin haddii ay hesho dadkii tirakoobkoodii iyo meesha ay ku sugan yihiin haddii loo sheego dowladdu ma wax ay u diyaarisay in dadkan dib loogu celiyo absolutely dowladdu way ka go'an tahay waxaa ka go'an dowladda hadda jirto oo madaxweynaha farmaajo uu madaxweyne ka yahay iyo ra-iisul wasaare khayre waxaa ka go'an soomaalida meel kasta ku dhibaataysan in loo tago laga warqabo waddankooda lagu soo celiyo waa tahay wareegtada uu madaxweynaha amray ee wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaad uu soo saaray maxaa ku qoran oo markaas waxaa ku qoran waxaa ku qoran waxay tahay in wareegtadaas caddeynaysa anii in la ii xil saaray inaan ahay maaragtay qofka u xil saaran kuurgalka dhibaatada ka taagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha Liibiya ku jirto xaaladooda saan usoo ogaano marka annaga hadda muddo labo isbuuc baan haystaa labadaas isbuuc gudahood waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay hay-ado fara badan aan la xiriiro ay ka mid yihiin maaragtay commissionerka maaragtay qaxootiga ee European Union naftooda aan u sheegno in Soomaaliya maanta diyaar u tahay in dhalinyaradeeda ay ceshato haddii ay jirto xal kale hadduu jiro xal kale hadduu yidhi ama Canada oo kale ama dowlad kale ay tiraahdo war dadka meesha ku dhibaataysan annagaa qaadaynaa haddana aan u fududeyno in arintaa la qaato loo fududeeyo dhalinyarada meesha loo qaado haddii kale waddankooda in lagu celiyo waayo meesha laguma hayn karo waxay ku jiraan nolol aada u dhib badan nolol runtii nin shaqsiya bini aadan ah Soomaaliyeed ama bini aadan kale qaadan kara xataa maaha waa tahay aan kasoo gudbo haddii aan usoo gudbo waddamada Yurub ee adiga aada safiirka u tahay safaaradaha Soomaaliya maxaad nooga sheegi kartaa kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqeynin iyo kuwa laisleeyahayba waa shaqeyn doonaan runtii horta hadda safaaradaha shaqeeya hadda Yurub laba safaarad ayaa ka jira safaaradeyda oo aan joogo Belgiumka ah iyo safaarada Roma safaaradeyda waxay runtii maantii shaqeynta markaan sheegay shacbiga loo shaqeeyo qaranka anaga hoolo badan shirar badan baan ka qayb galnaa oo European Union wax alla wixii danta ummadda Soomaaliyeed way qabataa laakiin shacbiga Soomaaliyeed tii safaarad tii qunsuliyadda hool badan ayaan u qabanaa qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka kusoo qulqulaya inaan caddeyno Soomaalinimadooda inay Soomaali yihiin marka ay dadka baasaboor doonayna baasaboor in la siiyo safaaradeyda waxay ka mid tahay safaarada keliya ku taalo Yurub oo baasaboorada bixisa nasiib darro marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meel kasta jooga nooga yimaado xitaa waxaa jirto dad fara badan oo lagu xujeeyey oo degan Ireland oo la yiri maaragtay haddaadan baasaboor keenin Soomaalinimadiin lama aqoonsanayo markii iyaga nafteeda xal bay nooga baahan yihiin waayo Ireland kuma taalo safaarad kuma qabno markii iyada nafteeda xal baan immigrationka intaan la hadalno wixii xal ah aan u sameyn karno dhalin dadka meesha ku dhibaataysan Ireland iyadana waan ku hool jirnaa maaragtay marka wax walba oo dokumentiya looga baahdo dadka ku dhibaataysan laftirkooda iyo sharci la'aanta ku ah Yurub
waa u sameynaa kulligeen safaarada yimaadaan howlaha aan qaban waxaa ka mid ah cadeynta maaragtay qofka soomaalnimadiisa cadeynta warqad kaloo aan bixinaa la yiraahdo cadeynta dhalashada qof soomaaliyeed oo magaca runtii oo loo bedelaayo laakiin waxaa waa annaga iskaba bedelno haddaanan hubin in maaragtay magaciisa sax haddaan la hubin lama bedeli kar marka soomaalidu waxay kula imaanayaan waxyaabo oo runtii oo dhib badan laakiin si annaga wixii macquul ah oo sharciga waafiqsan waan sameynaa wixii kalena waxaan dhahnaa maaragtay waxba kama qaban karno iyagoo runtii aan tixgelinayna maaragtay dadka sharaftooda iyo qiimahooda waayo waddanka annaga iyagaan u shaqeynaa soomaalida meesha joogta iyagaan u shaqeynaa marka runtii soo dhaweyn fiican bay naga helaan wax dhibaata ma kala kulmaan safaaradda aniga aan mathelo waxaa kaloo dadka hadda beryahan dambe ay weydiistaan waraaqa oo maaragtay wakaalasho wakiilasho dhul ay leeyihiin iyo guri ay leeyihiin soomaaliya ku yaalna way inaga noo yimaadaan taa iyadana waa u qabanaa marka muhiimadda waxay tahay laakiin annagii wasaaradda arrimaha dibadda ayaan isla shaqeynaa waraaqaha intaan ka bixino wasaaradda arrimaha dibadda xamar soomaaliya ay tagaan markaasina soo warsadaan warqadaan idinkamaa bixiseen annagana waxaan idhahdaa dhab waay warqada annagaa soo bixinay taa annaga bixinay meelaha kale laga sameystana waxaan dhahnaa annagama bixinay marka runtii howl fiican bay haysaa safaaradda ee soomaaliya ee brussels ee ummad fara badan oo soomaaliyooda dhibaataysan oo yurub oo dhan ku dhibaataysan ayaa noo yimaada howl u qabanaa waa tahay dad badan oo soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda sharci waayey ama sharci la-aana ayaa jira oo iyagu loo diiday ba sharcigii aan idhaahdo rabana in ay dalkii ku laabtaan marka iyagana ma loo samayn karaa sharciyo si ay dalkii ugu laabtaan anaga qof kasta oo si oo maaragtay rabitaan asaga ka timid ku baxay isla maalintii aan u sameynaa warqad gohom ah wax dhibaatana kuma xirno nin kastoo soomaali qof dhihi karo soomaali maaragtay waddanka ma aadi karto iyo absolutely ma jirto laakiin markii dowladaha ay noo keenaan yiraahdaan war annaga khasab baan ninkan ku celinaynaa annaga safaarad ahaan go-aan baan gaarnay wax khasab ah yaa annagoo fulinayna siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliyeed wax khasab ah annaga maaragtay warqada uma sameyno iyagaa yaqaan siday ula macaamili lahaayeen laakiin si annaga wax khasab ah soomaali la khasbaayo oo warqad intaan siino warqad dhoofitaan aniga weligay maanan sameynin tan ku saabsan volunteerka dadka noqonaya caadiga absolutely saacad kastay noo imaan karaan mar kastay imaan karaan isla maalintii waa la siiyaa waa tahay dadka markaa dad waxaa jira laftirkooda xabsiyada ku jira oo yurub inta badan ku xiran aan iraahdo haddii ay rabaan oo kale in waddankoodii lagu celiyo maadaama waddankiina uu yiri annaga waddankeena ma sii joogeysiin waddankiini haddii aan ka helno ogolaansho waa idiin celinaynaayo kale ay idinla soo xiriiraan waddamadii ma laga aqbali karaa in dadkaasi haddii ay dadkii laftirkooda macnaha xabsiga ku jiray ay rabaan in ay laabtaan absolutely wax alla wixii volunteera nin kastoo soomaaliyeed oo rabo waddankiisa inuu ku noqdo annaga shaqsi ahaan annaga waxaa naga saaran mas-uuliyad ahaan waxaana saaran in ninkaa hooshiis loo fududeeyo sababaha safaaradaha loo furo waxay tahay in ninka soomaali qofka shaqsiga soomaali muwaadinka soomaaliga hooshiis loo fududeeyo sidaas darteed hadday yiraahdaan war ninka kan meel hebel ku xiran yahay annaga hataa tagno saan usoo hubsan inuu soomaali yahay kadibna waraaqiis waa u sameyna marka qof kastoo dhibaataysan oo doonaya inuu ku noqdo waddankiis absolutely safaaradda waxyaabahay u furantahay kamid tahay howlahaas waa loo fududeynaya waa tahay tan baasaboorka soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye dokumentiyada kaleba ee qofka soomaaliga looga baahan ama teesar ha ahaado waxaad sheegtay in safaaradda ay bixinayso oo qof walba oo soomaali oo muwaadin soomaaliyeeda uu u doonan karo macnaha waad bixisaan arintaas oo baasaboorradii anaga qof wax kastoo soomaaliya ilaa iyo xuduudda maaragtay jabuuti inta udhexeysa soomaaliya qofkaas meel kasta uu ka yimaado warqadaha waan siinaa marka wax oo qofkaas soomaaliga ah somaliland buu ka tirsan yahay iyo waxaas mana qaanaan qof kastoo somaalidii soomaalida ahayd warqadaha waan u sameynaa waan siinaa absolutely wax dhibaata ma ka jiraan waxaan marinaa maarkino wareysi
wareysigaas oo iska caadi ah oo maaragtay oo qofka aad ku garan kartid waxa uu sheegayo hadday run yihiin iyo hadday been yihiin iyo dad badan waxaa jira oo maaragtay oo sheegto ajaanib ah dhibaatadana haysato waxay tahay dad oo sheegto baajuun inay yihiin laakiin aan baajuun ahayn marka kuwaas ayaan dhibaato ku qabnaa waayo waxaad ogaataa baajuunta dad maaragtay soomaaliyeed oo dhulka soomaaliya ku nool waaye laakiin qaar badan af soomaaliga ma yaqaaniin marka way nagu dhib badan tahay sidaan ku ogaano xaqiiqda dhabta marka markaasoo kale waxaan raadinaa qof baajuuni ah oo af soomaaliga yaqaano oo u tarjimo oo caddeyn kara lahjada baajuuntana yaqaano noo sheegi kara qofkan baajuun soomaali ma yahay mise waa nin tanzaniyaan ah ama maaragta inuu kenyaati ah oo afka sawaaxili ku hadla keliya ya waa tahay ugu dambeyntii maxaad dadkan soo tahriibayo aad kula dardaarmaysaa dardaarmahan wallaahi hadda waad ujeedaa yurub albaabadeeda way xirtay yurub waxay sameysay waxa markay aragtay qulqulka oo maaragtay dadka tirada badan oo siiriya ka yimid iyo afrika ka imaadeen waxay sameysay ma aha keliya maaragtay inay xuduuddeeda xirato xuduuddeedu waxay gaarsiisay ilaa afrika dadka hadda waxaa lagu celiyaa naajir haddana waxay u socdaan ilaa iyo maaragtay suudaan inay dadku ku celiyaan ilaa iyo masar inay dadku celiyaan si loo soo gaarin marka waxay sameeyeen si dhibaatada maaragtay ummadda badda ku dhammaanaysa sawirka qaabka daran ay isaga badbaadiyaan way sii fogeeyeen problemka xuduuddeeday sii dheereeyeen waxay geeyeen meel aada u fog ninkii intuusan soo dhaafin libiya soo gaarin naajar baa lagu qabanaya intuusan soo gaarin libiya suudaana lagu qabanaya intuusan soo gaarin greeg masaraa lagu qabanaya mar saas darteed socodka afrikaanka ku imaanayeen maaragtay usoo maaragtay usoo maraayeen jidka dheer ay rabaan inay kusoo gaaraan yurub waa gebi ahaanba waa la xayiray marka sidaas darteed waxaan dhihi lahay horta dhalinyarada waxay u baahan yihiin waa mustaqbalka wadanka waxay u baahan yihiin in maaragtay loo sameeyo shaqa abuur in waxbarasho fiican helaan shaqa abuur loo sameey taana waxaa lagu heli karaa keliya markay maaragtay wadanka soomaaliya uu noqdo wadan degan siyaasadiisa degan tahay amnigiisa uu degan yahay marka nin kastoo soomaaliyeed oo runtii mas-uuliyad ka saaran in arintaa wax ka geysan karo sugidda nabadda iyo maaragtay xasiloonida wadanka sugidda dhinaca siyaasadda in nin alla ninkii wax ka geysan karan waxaan leenaha inuu wax ka geysto si maaragtay wadanka loo hormariyo dhalinyaradana meesha lagu hayo oo loo abuuro maaragtay opportunity ay wadankooda ku joogi karaan ay ku noolaan karaan oo family ku samaysan karaan oo horumarka wadankooda kaga qeyb gali karaan aad iyo aad ugu dambeyntii hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah safaaradaha yurub oo kale safaarada hadda safiira loo soo magacaabayo ama dhismo ku socdo oo iyaguna inay howlgalaan dhawaan rajeynayomaya horta safaarada cusub ma leh haddaad su-aasha day tahay guryihii hore ee safaaradaha runtii dowladdii maxamed siyaad barre ee kacaanka ahayd guryo fara badan ayay ka iibisay maaragtay wadamada yurub talyaaniga oo kale afar guryaa ku yaal oo qaarna ay runtii burbureen oo xaaladood aada u xun tahay belgiumka waxaa ku yaal laba guri midna waxa waay safaaradii waay midna gurigii safiirka loogu talagalo waay marka gurigii safiirka loogu talagalo safaaradii waan dhisnay kharashkii lagu dhisay weli lama bixinin nin baan ka deensanay oo soomaali ah weli lama bixinin laakiin waxaan rajeynaynaa dowladda hadda jirto inay bixiso guriga oo safiirka xaaladiis ma fiicno dariskii ayaa runtii dhibaato ka muujiyey deegaanka uu ka tirsan yahay waa deegaan runtii aada u qaali ah marka meeyarkii meesha ayaan maaragtay aan dhowr mar wada hadalnay laakiinse isaga naftiis waxaan rajeynaynaa goor dhow in wax laga qabto dowladdii ayaan maaragtayno arintii ogeysiyey in wax laga qabto faransiiska waxaa noogu yaala laba guri guri safaaradii faransiiska waay wuxuu u dhow yahay jid caan ah oo la yiraahdo chanselise runtii guriga quruxdiisa hadaa aragtid waa la qiimeynaa hadii laho ilaa iyo 10 million oo euro gurigaa wuu goynahay laakiin guriga
sharafti qaranimada Soomaaliyeed ayaa ku jirta quruxda uu leeyahay iyo hadaad aragtid meeshu ku yaalo meel horti runtii la iibin kara ma gurigaas waxaan jeclaan lahaa in si degdeg loo badbaadiyo loo dhiso dowladdana waan kala hadlaynaa waxaa kaloo jira maaragtay dhul bannaan oo runtii guriga safiirka magaalada meel wasiiree lahay ku taala wasiiree waa iyadana meel xaafad oo dad taajiriin wada degan gurigaas hadda haddii la yiraahdo waa la dhisaa guriga horta guri ahaan uma jiro dhul ahaan buu jira aniga taladeyda marar badan soo jeeday dhulkaas in maaragtay guddi loo saaro oo dowladda qaar ka socdo qaar shacbiga Soomaaliyeed ka socdo dhulkaas in la iibiyo waayo dhulkaas hadda hadaan dhahno waa dhisayna kharash xadaaf baa ku baxay heesmadiisa ayaa adag intuu la eg yahay jardiinkiisa ama laga bixi karin ma garantay marka dhulkaas haddii la iibiyo ilaa 2 million meelahaas waa lagu helayaa waayo ani safaaradda Faransiiska ayaan mar aan joogi jiray inaad maaragtay ka warqad waa hayn jiray intaanad safiir cusub loo soo magacaabin gurigaas intii la iibiyo wuxuu dhisi karaa guriga quruxda badan ee ku yaala Paris wuxuu dhisi karaa gurigeenu dhisi karaa gurigii safiir safaaradda hadda aniga inta dhiman uu dhisi karaa lacag kalena wixii soo harna khasnada dowladda ayuu ku celin karaa marka laakiin waxaa la rabaa go-aan in la gaaro la yiraahdo maxaa dan waa wadanka markii hadda daysaan ku socoto waxaa arkayna guryo burburi doono dhul cidla iyagoo qayli badanna ka socoto wadamada aan deganahay waayo wadamada ay ku yaalaan waayo hadda guriga Faransiis ku yaalo oo kale safiirkan safaaradda maalin walba dacwo ayaa ka imaanta waaga ani safiirka aan jiri dhagxaana soo daadato dacwad in wax laga qabtaa loo baahan yahay sida keliya wax looga qaban karo markii haddaan inaan hana loo dhiso dowlad ajnabi ah safaarad kuuma dhisayso isbitaal waa laga yaabaa iyo iskuuli waa laga yaabaa laakiin safaarad kuuma dhisis marka annaga inaan isugu talagalno guryahaas way baaba'ayaan in si degdeg looga qabto wax looga qabto ayaan rajaynaynaa insha allah marka wasaaradda arrimaha dibadda oo kale wasiirka wuu ka warqabaa wasiir keligii maaha arintan arin maaragtay ilaa iyo dowladda ay ka warqabaan waayo waxaan rajaynaynaa maaragtay ilaa iyo madaxda labada madaxweynaha iyo prime ministerkii iyo hataa speaker ka warqabo xaaladda guryahan waa soo jiitameen laakiinse hadda waxaan rajaynaynaa in maaragtay goorna wax laga qabto insha allah aad iyo aad aad ayaan kaga mahadcelinayaa mudane booqashadaad noogu timid intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii falanqaynta oo maanta uu marti noogu ahaa safiirka soomaaliya u fadhiya midowga yurub ambassador cali saciid faqih aad ayaan kaga mahadcelinayaa mar labaad tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah yuusuf garabey sidaas iyo nabadgelyo